socdaalkan madaxweynaha dowlgoboleedka koonfur galbeed Soomaaliya oo ku qotoma u kuurgelidda xaaladda amniga degmada saameynta abaarta dhiirigelinta ciidanka iyo dadka deegaanka u diyaar garowa bilaabidda howlgallo ayaa gaaray degmada ceelbarde ee gobolka Bakool wafdiga madaxweynaha waxaa qayb ka ah mas-uuliin ka tirsan maamulkaasi waxaana garoonka diyaaradaha degmadaasi ku soo dhaweeyay maamulka degmada ceelbarde waxaanu halkaasi ku qaabilay odayaasha dhaqanka degmada ceelbarde ee gobolka Bakool oo uu kala hadlay doorka ku aadan ka qayb qaadashada dagaalada socda بسم الله الرحمن الرحيم مانتا وتاي مال سنين وحا وفدي او غامينه مدحوينها كوفر قلبيت سوماليا او كسو غاري مغالده البرده وجيت كسفر كايا اهاي كور غليدا حالده امني اي يو ديب وخورينتا ديغانادا غوبلدا غوبلكا بكول مدحوينها انتو البرده جوغي وحو لا كلمي تليها غود ايدنكا غاركا دولة ديغانكا iyo saraakiisha dowlad deegaanka iyo saraakiisha Soomaaliya iyo ciidanka daraawiishta koonfur galbeed ujeedkana waxay ahayd si bulshadii loo abaabuli lahayd dib u xurayn loo sameyn lahayd Soomaaliya meelo badan waxa laga sameeyay dib u xurayn gobolka Bakool sa ognahay muddo 10 sano ka badan degmooyinka qaar go'doona ku jiraan in qawaarijta argagixisada baneysata dhig islaamka in laga xoreeyo bulshadii iska kaashadaan ee dadweynahi ay la shaqeeyaan ciidanka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka ee ujeedka ka soo ahay alxamdulillaah si nabad ah ku soo dhamaaday maanta waxa waaye arimaha san u socday waana maasintii assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh degmada ceelbarde ee gobolka Bakool oo ka mid ah degmooyinka ay ka socdaan abaabul ciidan ayaa saldhig u noqotay mas'uulin ka tirsan maamulkaasi iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Yariiso warbaahinta City waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacag kaagama baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogga Facebook ama aad subscribe dhahdo channel-keena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteena oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya